gaariga ka yimaada hargeysa markuu idin soo dhaafo uu idin joogo iyadoo odhanaysaan qolada xaggaa ma sii daaya ma qabta gaarigan doonayna hadduu yahay qabta odhanaysaan hadduu aynaan doonayn yahayna gaari yar yahayna dee sii daaya odhanaysa haysoo taagino hasuusin idinkuna waa sileeg annaa amiirtaasu isiiye wuxuu yihi gaariga berbere ka yimaada kaynu doonayna hadduu yahay qoladaas waxaad faraysaa qabta adigu waa isdhaafinaysa ayaguna waa sileeg sidii baanu labadii koone ee waddada galay labadayadiiba anigu tawaqooygan galay xagga ka timaada lafaruug laamiga berbere ka imaada hal gaariyo tiyata ayaan lasoo galay oo tiyota yaroo kuwa yaryar qaadka oo maanaan joojin qolada shaystiri joojiyo xabad baa ka qaraxday ibisa xabad dambe ayaa idinka qarxinay ridin xabad dambe gaariga un gacanta ku qabta kulli cala xaal 11 markay ku dhowdhowday waanan gaadhibahayn oo bandowdi uu sheegayna soo dhowday iyuu gaadhi ka soo guuxay hargeysa aana tare ahoo isjiida kuwan dhararacleeya ay qiyaastii 11 waxay yar ka arsanta suu yidhi gaadhigaa soo guuxayasoo ma aragtaan haa ma hayna gaadhiga gaadhigaa suu yidhi dhaaf ka soo socda hargeysa qoladii kontaroolka joogtaha xagga hargeysa ayaa soo daysay sida warwa gaari aana tare oo isjiida agaasi nagu diyaar garowna istaag waan qabanna leerka shid gudaha wuu shiday darawalka kula saaro laba jirish bayna dushay saarayin shu cid kale wama saarno waana isjiid waana marin markaasaan askartii la socotay qaar yidhi mid yidhi gal gaariga shidkiisa wuu gala ka deji waddada baan ku ku qaba qoriga darawalka uu ka dejiyey anuguna xagga horaan isu sii taagay si aanu maaragtay hadduu soo dhaqaaqo dee aan xagga hore kuga hansaabgarayo tuutiina waa sidaa askar soomaaliyeed baan igu ciyaari maayo askartii soomaaliyaan dee oo tuuta labisan gaarigiiba waddadii ka dejiyey waanu saani garaynay soo dhaqaajiyey buu yidhi waanu soo dhaqaajin ciidankiiba isna soo kiciyey koonaha shee kantaroolka imika yahay xagga abdaal iriiga yar yahay ayaanu gaarigii joojinay labadii gaariba waanu fuula labadii gaariba kii marnaayo kii kaleba kamaanaan fuulna waanu fuula rimoorkii waanu fuula ciidankuna uu sii qaybsanaya soo moogey intaanaan abdaal baanu dhex marna waddadii madheeraanu la leexana madheero markaanu ku dhownahay aanu qiyaastii u jirno ilaa halkan iyo nus kilomitr ma karo ayaanu gaarigii joojinay leydhkaa baktiin buu yii gaariga isagoo sidaa leydhka u shidan yahay cid aynaha horumarin nin askari ahaa horumarin gaariga leydhkiisa ciidankii xerada militariga gelaya oo cabdixakiin iyo ina maxamed casiix xayid garbadh uu dhiibay saddexdaa korneyl isku ladhay u dhowr iyo labaatan buu yii dega way degeen lugeeyo xagga shaxerada ka mara ee xigta xagga hargeysa galbeedka ka mara xerada oo yaac haru dheereeya weliba oo yaaceen anaguna waa taagan oo istaadhan iyo gaariyo leydhka u shida markaa isni xeradii way gaadheen ama xagga shee ka mareen ayaanu anaguna dhaqaaqna kontaroolkii waanu afka usoo saarnay birtii afartii askari meelka sii taagan yihin saddex askariyo kamaan boostiiba halkaas taagayen markaasu mid kamaan boostii iyo war gaariga u taga hoshoodigii war birta maa naga qaadiin war gaariga u taga kamaan boostii iyo labaa soo dhaqaaqo gaarigiiba u yimaadee labadii koone ka soo wareegeen labadaa askari halkaasaa ugu dambaysay cid kuwii kalena teendhaday galeen kuwaa kale teendhada galay mid ka midaba aniga xabadda igu dhuftay haa halkaasaan ku dhaamay bartaa dabeedna galmarnimadna jawaabtiisu waxay ahayd markaan soo hambabaxnay nimanka gacantaad ku qabanaysaaneen maxaan ku samaynaa waanu quriyaystaane gacantaad ku qabanaysaan buu yii gacanta kuma qaban kara war waa qabanaysaan bana maanba amar idku siiyey xabad lagu didaya ma jiro ku adkaynta oo waayo ninka inaga dhaawac wuxuu markaa waajibaadkii uu bixiyey waxay ahayd ninka idinka dhaawacmay inaga dhaawacma hadduu meel halise ka dhaawacmo aynaan ka qaadan karayn waa dilaysaa madaxa xabad kaga dhufanaysa saanu warbixin inooga sheegin oo innaga dee maaraarraac inoogu samayn waa dilaysaan idinkaa dilaya kolle waa la dilayaa kadna markii xabadda igu dhacday bay
يلاهدين موسى وداوا انت انا يسيغ هادلين بان كولو وارو حبان بقبو هذه هي سوبو دي انا سوبو دي اه انتو قبابو يلو مثلا انو قهر يان كولو وارو حبان بقبو مركا وي كتشيري سمسو كتشيري هالكم بنتي بودو دي قرد عضي يا حال قادة مكة بحض لفتاني ميجي لفت ميجي بلا كي سيدا هاي وحيرا سيدا هاي ها وحيرا تابت كل سيد بقى قوضي يرو أم ويني ولي بقى ولي وينا ألو عديم شيرين بحيد ها ولي ألا كي حقاته مو بقوصتي كبحر ها إنا درول بانو ودنا أنا كنا للسعودة وين أنا سنالو هدي درول انت آهشان إذن كبقاتو ها كوالد آهشان إذن كحيس وين نينكي قاري قوتي ها نين إس دات كان ديغان كأه أيوها أيه مرد الشيء دات كان ميشة ديغان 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 كي ديغان كي الله الشيء بوها قاعد يقول مين كارو بنا بسوات كحين سمر ورانا يدين كحين يبوني مركي أي رصاص تاهر العضي يدقق دي كبودي أي بلا بنتي بلا بنتي يدقق دي كبودي وي تي حرد من التير قولي سوى بلا من ماركتا ها إذا كان بلا إذا كان كارو أو كبلا بي أنا قبل بلا ونبا وي مركز يدقق دي كبودي قاعد يقول يستاري وي مركز هو شيء لما ينال لوجو ليستي أفرتين با موسى دعوة عمي أنا نقول كهر دي أحمد مقبو يا قاري يقول لي أنا سارة